السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي ذا ملك تعالم كاد كتشوك تان سكسو نغض ونكسن هدي قورت كو قرس الشالك ناسو بوقان يسي سبسكرايب تتابو قبل الكدارو سي فيديو نسو قلي يكو سو قاران ويحي تلاقيب تكومن تيغا خوصي هدي ودا فكرتا اسحاب تادا لسي وداك فيديو وانا لايك تيغو كالمي وانا تكون مهات سنتاي انتاك بعد وحن مقال كان كو قلو وداك دونا تضبو وحيا بوضي تينا تسكي إلى لسيد تاسو هدي آد علامدهان لا ضحي لقبان يابين عادة كسي اللي قتدو سي ودد ay inanta la socotaa ku garan kartay inay tahay nin aan naftiisa ku kalsoonayn ma garanayo wax ka fool xun oo dabeecadaha ninka ragga ah uu leeyahay oo ka ahayn inuu san isku kalsoonayn dabcan kalsoonida dhor jarbaan ka hadlay amaanta taabtay mowduuc ayuu kuma saabsanaa inaan kalsoonida kaliya ka hadlo laakiin waa waxyaabaha inaga ina ka dhaca ee ficilada ama aynu ku hadalno kuwaasoo salka ku haya kalsoonida ro qofka marka la dhaqmaysana uu fahmi karo waxaan dhacday xaalado badan gabadhu hadii ay ka qalbi wareegto inaysan si toos ah kuugu sheegi karin waxa laga yaabaa inay sugto inta dagaal uu dhacayo ama wuxuun ay iimaanayaan marka ka bacdi ay ka soo dhixbaxdo dagaalka ay ku tiraado waa kala harinaan iyadigu oo marka xariga ku jirto adiguna aad istiraadid wax yar baa dhacay xiriirka way ii goysay aad su keeni kari waydid in xiriirka ku jirtay iyo waxa dhacay yaraantooda iyo xiriirkan uu burburay laakiin waxa laga yaabaa inay salka ku hayso inay muddo badan iyaduna fahanteeda ay gudaheeda ka dagaalamaysay oo ay lahayd goormaan u sheegaa kan iska reeba ay leedahay waayo wax badan oo naftaada waxay aragtay kalsooni ah in aadan lahayn haddaad kalsooni lahayn micnaheedu waa iskuma ka hadlayn karto waayo doontan ay fuuli doonto ee noloshay kula geli doonto adiga darawalka haddii markaadan isku kalsoonayn waa mushkilad weyn haddaba waxaan rabaa inaan todobadan waxyaabood midda ugu horreysa kuugu bilaabay waa in aad qalad aad adigu leedahay eedeeda inaad iyada dusha ka saartid rag badan way iskula saxan yihiin oo waxa dhacda in gabadhu ay wax un muran labadooda u dhex maro laakiin isagu qaladka uu leeyahay uuna isku dayo maadaama ay jeceshahay inuu qaladka riixo oo iyada dusha ka saaro wuxuu leeyahay way ku jeceshahay kaama tegi karto laakiin qaladkii ogada hadduu ka saaro wuxuu ogyahay inay inta qaadato aynan tegi karaynin laakiin ogow qof walbaaba xad buu leeyahay maalin baa jirta qofkaas uu go'i karo oo uu ku jarayo oo adoon filanayn cidlow kaaga dhaqaaqi karo haddaba markaad qalad leedahay ninka ragga ah ee geesiga waxaa lagu yaqaanaa in uu qaladkiisa qirto inuu yiraahdo waxaan waa kaaga qaldanahay haddii iyadu nafahaanteeda ay qalad dusha rata inay kaa saarto ka aamus waxaad tiradaa qaladkan mana qaadanayo mana kugu diidayo ka aamus laba beri saddex beri afar beri markay arrintu joogto xaaladdu ay kala qabowdo dareenkii markaa ay ku jirtay uu baaboo kabacdi sheekada soo hoosdhig waxaad tiradaa bal maalinta qaladkii aad ugu aadaysay hadda ma isleeyi karna maadaama caqligaagu hadda uu qaabili karayo oo dee qofku markii uu caradoon doonayay oo xoogaa caro dhab ahay markaan ay timid oo wixii uu raaraadinayay ay soo baxeen iyo marka uu sheekadii intuu iska yaray iloobo ay wax kala degeen isku mid maaha marka waxaa laga yaabaa inay runta wajahdo marka haddii aad laakiin ka dagaalanto oo tiraada maxaad qalad wadaaga saaraysaa oo sheekadii adigu aad ku sii dheeraysid waxay arkaysaa nimaa naftiisa ku kalsoonin inaad tahay waayo waxay isweydiinaysaa waxa kan anigu waan ogahay in qaladkan uusan lahayn anigu waan leeyahay laakiin isagu muxuu u gubanayaa waaba nin ragee muu iska aamuso taasay inta badan wax ka fiiriyaan midda labaad waxay tahay waan ka xumahay weligaa ha oran iyadoo qalbigaaga aad ka xuntahay wixii dhacay haddana ereygaas oo afkaaga yuusan ka soo bixin sababtu maxay tahay waayo haddii tusaale ahaan aad wax ka ballan qaaday ama waxaad isku ogeydeen hase yeeshee aad ilowday intii aad dhihi lahayd waan ka xumahay waxaad u sheegtaa sababta keentay inaad ilowdid hooyaa wax kuu dirsatay saaxiibkaabaa ku mashquuliyey arrin kaloo aadan filayn baa kugu soo baxday shaqadii baa waqtigeedii kugu dheeraaday waxbaad akhrisanaysay waxaad tiradaa waxaasaan qabanayay taasay ilowsiisay haddii laakiin waan ka xumahay aad tiraahdid waxay salka ku haysaa inaad naf ahaantaada adigu aad ka xun tahay oo adoo og oo kas iyo ulakac ula dan leh inaad shayga ama ballanka aad uga baxday adaa laga yaabaa marka afkaaga inaad baxar isku gelisid hadalkana saasaa laga yaabaa dhankeeda inay u fahanto marka waan ka xumahay ha ka bilaabin waxaad tiradaa waxaasay ilowsiiyey taasaan ku mashquulay ama waqtigaa igu batay kabacdina shaydaan baa iska ka ilowsiiyey qofku markaa waxaa laga yaabaa inay hadday qancaysay haddii kaleba sida adigu marka runta ilaahay kugu ogyahay waan ka xumahay kama bilaabaysid waxaad ka bilaabaysaa shayga markaa keenay in aad ilowdid ee sabab u noqday wixii aad ka ballan qaaday inay suurageli waayaan midda saddexaad waxay tahay in aad mustaqbalka walwal badan ka qabtid haddii gabari ay kaa uriso in mustaqbalka aad walaac ka qabtid ogow way kugu adkaynaysaa sababtu maxay tahay waayo waxay aragtaa in mustaqbalka rag badanoo waxaa jira way shaqeeyaan lacag baa soo gasha gabadhiibu u imaanayaa
gabadhii wuxuu leeyahay lacagtan ama inagu filnaan weydaa shaqada tan amaysan waxaan macquul ahayn ama iskeeni weyna mid ogaada ragow maanta haddii haas leedahay mushkilad dhaqaale oo ku haysata waliga haaskaaga ha kala hadlin hadalka maaligaga qora sababtu maxay tahay way ogow adaa mas'uulka gabadha tan mushkiladdan dhaqaale ee ku haysata ogow iyada saameyn bay ku lahaanaysaa saameyn maxay ugu lahaanaysaa caruurtii gurigii talowsay waxyeeli doontaan walwalkii guriga iyo mushkiladii guriga u dhex taallay iyo caruurtii waxay ka walwalaysaba hadda mushkilad kale adigu ugu daraysaa adiga mushkiladda caruurta inta badan kuma haysato iyadaa korinaysa iyadaa dhaiba xafaayadda ka bedelaysa iyadaa naas nuujinaysa iyadaa umulaysa iyadaa ku rafaadsan ha ugu darin marka mushkilad dhaqaale hadday ku haysato waan jeclaan lahaa inaan idinka sheekeeyo waxyaaba anigana fahantayd soo maray laakiin videogan ma doonayo inuu idinku dheeraado marka weligaa mushkilad dhaqaaleo ku haysata xaaskaaga intaad u timaadid haddaadan ogeyn dee marka haddii berriyo kale wax isbedelayaan macquul laakiin haddaad ogtahay inaysan sida muuqata aysan waxba isbedelaynin mushkilad dhaqaale weligaa barnaamijka ha ku furin xaaskaaga midda afraad waxay tahay in aad aqbashid khiyaano ka bacdi tusaale ahaan gabadha tani way ku khiyaantay khiyaanaad ku aragtay telefoonkeeda waxaad ku aragtay inay la sheekaysanaysay waabaad ku qabatayba khiyaanadan ama si kalead u soo ogaatay ka bacdina xaqiiqo waxaa kuu noqotay inay nin kale kugu dulwado gabari hadday ku khiyaanta weligaa dib ha u aqbalin sababtu maxay tahay ma qofku inuu waxaa ka dhacay aadan cafinaynba may laaxad inaan qalbigaaga adkayo qof xun kaa dhiga may ujeedadu taa maaha waayo markaad aqbashid gabadha tan oo aad dib u soo celiso tiraada wixii waan iska cafinayaa adna mar dambe ha u noqon hubaal maalintaasaa god gashay waxay kuu arkaysaa ninaan isku kalsoonayn inaad tahay oo kalsooni darradu xaggee ku jirtaa marka waxay kuu arkaysaa in aadan gabar kale raadsan karin iyada uunbaad adduunyadaadii oo dhan ka dhigatay albaab waxaad isku furaysaa marka mushkilad walbooy kuula timaadaba ay berri ku raali geliso bayba raali noqo bay ku leedahay rag badan marka sidii baraf qorax la dhigay bay dhalaalaan isla markaba bayba raali noqo xabiibi ma illowday wixii aan kaa ballan qaaday xabiibi tana waxay keentaa rag badani marka inay godkaa maalinba maalinta ka dambaysa ay godkaa sii galaan haddii baraf qorax la dhigo oo uu dhalaalo dhulka meelaha jexjeexan buu galaa sax saasoo kale marka adigu haddaad aqbashid ogow waxay ogaanaysaa oo maalintaa ogaatay ood adigu barto sabab ugu tahay in aadan gabar kale heli karin iyada ma ahan cid kale inaysan hadda kuu muuqan kuuna dhadhamayn midda kale jirtaa waxay tahay hubaalna aan hubo dadku inta badan marka khiyaana ay dhacdo kalsoonidu ma soo noqoto waa quraarad jajabtay oo burburtay way adag tahay kalsooni gabadha inaad ku qabtid buuq iyo iskaqabsi iyo isjiijiid baydaan ka dhammaanin xataa haddaa guursatay gabadha marka labada dhinacba markaad ka fiirisid faa'iido kuma jirto qof hadduu ku khiyaano maanta rag iyo dumar kaa doontid baa ahow qofkaa go cid kale oo uu ha ka waansamo isagana waanay u noqonaysaa markuu xiriir dambe galo ayuunan u noqon doonin qaladkan uu sameeyey marka qofka cashar baa loo dhigaa haddii uu si kastood u jeceshahay qof hadduu ku khiyaano weligaa dib dambe uma aamini doontid waxba waqtigaaga ha iskaga lumin midda shanaad waxay tahay waa markay kuu aragtay inaad aqoonsi iyada ka doonaysid approval ama waxaa la yidhahdo validationka inaad iyada ka rabtid tusaale ahaan rag badanoo naftooda ku kalsoonayn baa jira isagoo soo labistay maanta dhan muraayadda hortaagnaa si qurux badan u soo labistay ayuu imaanayaa wuxuu leeyahay baby suroolkaga ka waran baby shaatigaga ka waran baby waxaanaan gashanahay ka waran baby dharkan ma ku soo baxaya maanta dhan wuxuu rabaa inay tiraahdo maasha allah quruxdii baad ka badatay intaasaa isaga qalbigiisa dhisaysa laakiin iyadu maxay u arkaysaa nimaan isku kalsoonayn waxay kuu arkaysaa in dharkii aad adigu soo gadatay ood adigu soo gashatay oo gurigaaga kala soo baxday ood ku soo tala gashay ood ku qanacsanayd inaad iyada ka raadinaysid inay garab kugu siiso ku tiraahdo dharkan aad soo gashay waad ku saxsanayd waana ku qurux badnayd lama weydiiyo marka iyadu ha kula soo doonato ha ku tirahdo maasha allah dharka maanta aad gashantahay qurux ha ku tirahdo taa sug laakiin adigu inaad weydiisidoo tirahda ma ku qurux badnahay kalsooni darrada noocaasa inay kaa dhadhamiso ma fiicna iska ilaali midda lixaad waxay tahay inaad caro dhowdahay xanaaqaagaa dhow siyaabo fara badan oo kala gegedisan bayna dumarku ragga u tijaabiyaan ogow intay kuu timaado kuma oranaysa caawa imtixaan baan rabaa inaad kaa qaaday dhagaha iyo fur kuma oranayso laakiin waxbay samaynaysaa ku caro geliya inta badanna ninku markuu isku kalsoon yahay oo geesinimo fara badan ay ka buuxdo marka qaarkood soomaadan arkeen qof intaad hor istaagtid caayidid maanta dhan aad caayaysid oo hortaagan tahay laakiin aan far kuu soo qaadin waa uu qosli uu iska dhaqaaqi maaragta dad noocaasa laakiin korkiisa haddaad taabatid tiidhareed baa kugu dhacaysa fulay ma aha laakiin geesinimada ku jirta iyo qofkan qalbigiisa xoogga uu qabo ayaa keensanay in hadalkaaga aad turtuurayso usan macno ka soo qaadina kaa dhaqaaqo fulaygu laakiin wax ka qoriyo badan cayi iyo qababac iyo maantan ilaqa qabtuu rabaa qofka fulayga saasaa lagu yaqaanaa
لكن نك جيسي جه مايا شرقن تيسو آيرتاي لكن فوليغو وحكا قرية شرقن بضان حقيقنا ويتاسو وددكي سكول مركات صوردقات الدوكسي صوردقاتي ودقرانا يسا إن قف وحاجري إنتا إسوالا أو حال ما لها دافير كل إجيسي دبدن بأنكو صوفيرنين سو ما قرانا يسان قف نوعاسو كلا صاحبادا بالاقيا بينو كوشير مانتا وان قرانا يانو حسوس ديارانتي دوان حسوس تا مركا حدايكو أراكتا إن حناقاقو أو دوي هاي وحيكوكت مدة كلا إجرت وحيته حقيقنا مرف ربضن فرنيمه السوق جارة قبله رجع أي آت أجا شكيا وحاكم ده نينك حناق دو قبل بضن يسوي دي وحي رهذا أيوبو نينك وحن أمر يعني أن اللي سكو آمني كرمها واي وحير بهذان رظهرك عرانيا مركا وحا يقول شرته نينك ما يسكد يسحرك ما وشرته مركا أجاده وعلامة شرته ورج بضن يدبع الأليهين إن هاد حناق ديد عرضه دو ده هاي مصير كاب ودوي هاي أضن وحبه بسن رج بضن وحبه بسن باكرة مصير كودو إسكن دويها أفكو كسعرين هذا الكو وعلى غيابا إن أدمان تترى هديد وان كلا تقمي حدا نسدح بري أفر بريك بعد عبد الدارو هذا نوا سواع تميسا وحلا ذا وان كل ربا ها قلت بايقا دعاي ماان انتا سيكون لما تأديقنا أفكاغا هدو هذا الكاسو كسو بحو وحالي يري قول قف وين كان دعي وقلوف جيت كان دعضي أفكاغا هذا الكاسو هدو كسو بحو قو آن كاغا كدبي نيكا رقع الله بالاق الربا كو marka hore ina nin raga tahay oo waxyaabahan oo kale aysan ka yeerin haddii is ogtahay barri inaadan aysan ka dhabahayn ama hadii ay ka yeerto inaad hore u socotid haday gabadhu ka daba timaado wixii dabcad inay soo celiso taas waa goonideeda laakiin adigu inta tiraahdid in haddana isla adigi soo noqotid aan doof la tofay ma la soo celin kara afkaaga ku celin kartaa maya saas oo kale way hadii hadalkaas uu ka soo baxo dhaawac aad geysatay lama maleysan karo qofka qalbigiisa uu geysatay marka ka fiirso intaadan hadalka oran xaaladaha aad faraxsan tahay iyo xaaladaha aad caraysan tahayna waa waqtiyada qofku ay tahay waliba si gaar ah inuu isu ilaaliyo oo hadii farxad badan ay ku hayso qofku waxba lagama ballan qaado in aad dhaw ka shalidid baa laga yaabo waxaad ka ballan qaaday ama aad awoodi weydo haddana farxad ay ka tanbadatay iyo markaad caraysan tahay qofka inaad caydid iyina adgu aan qaadatay inay iska ilaali mid todobaadii fiidiyowga kugu soo gunaanadiya waxay tahay ee kalsooni xuma inay kugu jirto gabadhatan ay ka arki karto waa in naftada isfirfirintaadu ay badantahay maanta dhan aad isku mashquulsantahay mar garka hagaaji mar suuniyaha hagaaji mar dharka aad gashantahay tii hore iyada waydiinaysa laakiin tan iyada ma waydiinaysid adiga naftada ayaa tan maanta dhan isku maqan hadba muraayada istaagtaan dukaanka aad gashaan boo isfirfirin tani وعلامات ay ku garan karto gabadhaasu inaad tahay inaad naftiisiiba muqaalkiisiiba aan ku kalsoonayn dhamaantii inteenu video kale dib u kulmayno wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.